madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka asluubta maamul goboleedka Puntland General Bila Farax Cali iyo taliyaha hore ee ciidanka asluubta maamul goboleedka Puntland General Cali Nuur. Madaxweynaha Puntland ayaa bogaadiyay shaqada wanaagsan oo muddada dheer soo qabtay General Cali Nuur, taliyaha hore ee asluubta ee maanta xilka laga wareejiyay. Runtii waxay ii tahay sharaf weyn inaan ka soo qayb galo xafladda xilwareejinta oo runtii aanan u imaan keliya xilwareejin, laakiin aan u imid maamuus lagu maamuusayo General Cali Nuur iyo waxqabadkiisa. Dabcan jananku wuxuu ku leeyahay Soomaaliya iyo Puntlandba intii hadda jirtay fadli weyn, howlo aad u waaweyn ayuu ka soo qabtay ciidamada booliiska iyo asluubta. Wuxuu astaan u ahaa haybadda iyo sharafta ciidamada Puntland. Wuxuu qayb ka soo ahaa quruxda maanta ciidamada Puntland ay leeyihiin, waxaana maanta markhaanti ka ah ciidanka asluubta iyo meesha uu gaarsiiyey maanta, oo aan fili karo meelihii ugu sarreeyay ah in ciidamadii saraakiishu ay helaan guryo ay degaan oo ahayd wax ku cusub Puntland. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan halka uga dhawaaqo kulliyadda tababarada asluubta in maanta wixii ka dambeeya loogu magac daray General Cali Nuur. Gudina waxaan filayaa insha allah, rajaynayaa in tabeellahaas lagu suro halkaas. Waxaan kaloo intaan hadalkii u gudagelin aan rabaa inaan guddoosiyo biladaha ugu sarreeya ee Puntland oo ka turjumaysa bilada Puntland iyo shahaada sharaf. Waxaan ka shaqaynaynaa waa dowladnimo. Dowladnimaduna waa waxa weeye waxay ku qotantaa sharci. Hantida ugu weyn ee ama dowlad kasta ay ilaashato ama Puntland ay ilaashan doonto waa sarreynta sharci, oo u baahan muwaadin kasta oo dowladdaas ku dhex nool, ama state ahaato ama dowlad federaal ahaato, maamulka meesha ka jira, muwaadin kasta oo ku nool waxaa la rabaa inuu ixtiraamo sharciga ummaddaasi ay dhigatay. Sharciga ciidanku waa uu ka duwan yahay kan civilianka, maxaa yeelay dowladii waxa ay ku jirtaa oo rugni aasaasi ah waa ciidamada. Haddii la waayo ciidamo tababaran, disiblin leh, ilaaliya sharciga, waxaa halkaa ka dhacaya fawdo wax dowladnimo yiraahdani kama jiri doonto. Marka ilaalinta sharciga oo ilaaliyaan ciidanku waxa weeye arrin aad muhiim u ah. Waxaa ciidamada loo dhisayaa, miisaaniyadda ugu badan dal walba u geliyaa Puntland ay u gelinaysaa waxa weeye sharciga inuu sarreeyo. Cidda sharciga ilaalinaysa oo ku ilaalinaysa inay dadku u hoggaansamaan waa ciidamada. Haddii ciidanku uu sharciga ilaalin waayo waa ka ciqaab kulul yahay qofka madaniga ah, waad ogtihiin idinkuna. Waxaan rajaynayaa ciidamada maanta quruxda badan aan haysanno inuu Cali Nuur qayb weyn ka ahaa dhisidooda dhinaca akhlaaqda iyo disiblinka iyo ku dhaqanka sharciga. Waxaan rajaynayaa saraakiisha cusub ee loo magacaabay in ay sii wada sida curfiga dowladdu u yahay uu meerto u yahay. Waxaan u rajaynayaa in ay meeshii loogu dhiibay meel ka fiican gaarsiiyaan, ama waxay mutaysan doonaan abaalmarinta Cali Nuur oo helay oo kale, ama waxay mutaysan doonaan daliil, ama waxay mutaysan karaanba ciqaab. Dowladdu cid walba waa eegaysa. Waxaan rajaynayaa 23 sano kadib Puntland inay ka korto wax qof la yiraahdo ay u korto hay-ada dowli ah. Ridwaan Saleban, Carab Telefishinka Caalamiga Sahan.
أبك الذهب بلاس يا عصريين تأديجنا شركة الذهب شيل ذهب بلاس أو كوف لدينا يا إسلام مركز لك هو كوبية لما ببهيها أديك إيه ذهب ذهبي إلى دقيقة شركة الصمتل مركز تي مركز طبعا كو استعمال أبليكيشن الذهب بلاس هذل او هادل او هادل او هادل او كو هادل بشي اوردن $7 او كليا كدرسو فرين كاستو ادرتانا او كو بلاش هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان